saara guriyo qoro saanay waa ku gaara male yogana nadeefe gaar saara guriyo qoro saanay waa ku gaara male waa ni sheegaya
dad odayaala oo sharaf baa dhistay oo maarta oo laleeyahay ayagoo ogsoon inay meesha wada ay tahay. Waxaan leenahay walaalyaalow, dadka guryaha misteen qaybta aad wadada ka soo gasheen ka baxa dhismadada ka joojiya, yaan isku cawoomin inaan isku cawoomin doonayno. Intaasa idin sheegi rabaa ree Garissa, nimedelin baa meesha dili ambayo tumeegana huko ofisini. Nimesema kwamba tunatoa notice ya mwezi moja peke yake, tarehe mbili mwezi wa kumi tunarudi hapa na tutakuja na tarakta yetu pamoja na polisi wako. I am going to break every illegal structure on this road. Watu wa Garissa wameelewa kwa Kisomali, Afsomali watufanten wala hadlayna wadana iskaga baxa wadana araga baxa wadana wixii jooga aka baxaan taas macquul maaha. Sida hal ogaado intaas ay nugu imaadeen waana ka dabeelaynaa. Ninkii isleeyahay waa sheeka sheeka, kan sheeka maaha, waa rasmi, waa dhamee, waa ka dabeelaynaa. Suuqan halaga baxo waa iska waraysiin, waa iska rabaysiin, haddaba sii qalab qaata, hala sii qalab qaato. Estas en el nuevo mar de los más cercanos, porque la hay